waxaan ku jirnaa bishii ramadaan oo inoo bilaabatay oo bil khayr badan oo aad garanaysaan fadliga ay leedahay iyo waxa ay tahay dadka muslimiintaana inay bishaas xurmada leh soomaan iscafiyaan ka shaqeeyaan waa shahr cibaadee laga shaqeeyo waa shay waajib waad ogtihin bishaasi saddex qaybood weeyaan awaluhaa raxmad weeyaan waa kaad roobkii iyo naxariistii wax badan baa da-ay marka labaad waa maqfiro weeyaan waa tobanka dhexe tobanka saddexaadna waa cidqu min annaaro naartaa laga xoreeya kuwii soo soomay ee ilaahay soo caabuday ee bishaas dadaalkaas soo muuji waxaa ilaahay ka baryaya inuu ilaahay naga dhigo kuwa naarta uu ka horeeyay taa markaan ka tago waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo saaxiibaday isbedeldoonka ahaa oo aan leeyahay ficlan waxaan soo galay wadahadal dheer waadna ogtihin oo jubbaland dibeen heshiisiin iyo nabadeyn iyadaa ku dhisan maalintii ay bilaabatay ilaa maanta waxay ku jirtaa soo dibeen heshiisiin isu imaatin nabadeyn iyo dadka in la ysku wado saaxiibaday xildhibaanka iyo sheekh daahir iyo ugaaskii oo naga maqnaayo arrimo yaryaro xagga reerka u haray waxaan uga mahadcelinayay intay wakiilada ka ahaayeen siday u fekereen iyo dareenkooda waxa uu siiyey ay qaateen ee ahaa war maxaan ka shaqaynaa alleelaha dhulkeennii aan dhisnoon u tala maaha axmedi loo tanaasulay maaha ibn iyo cali iyo cumar laakiin waxay u tanaasuleen ama ay ka hadleen ay tahay inay mujtamacoodii iyo baldantiisu waxay ku jirtay sidoo hadda xildhibaan ka hadlayay iyo sheekhu ay uga hadlayeen aad baan idiin soo dhaweynay inta ka dambaysa ka maqanna iyo wakiilka ka ahaayeen iyo kuwayna wakiilka ka ahayen kulligoodna waan soo wada dhaweynayna gogoshuna way taalla qof walbana waan soo dhaweynaynaa waan la xaajoonaynaa xuquuqdana jubbaland waa loo simaya waxaan u malaynayaa inta maanta joogtaa nabad iyo waxay ku timid wadahadal iyo dibeen heshiisiin taana saasaan leh waan uga mahad celinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo juhdi ku bixisay oo miisaan iyo culays u yeelatay in heshiiskani uu dhaco wadahadalkaanoo muddo badan soo jiray waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka jubbaland waan u malaynayaa dhowr marxalo inay soo mareen mar walba ay lahaayeen bal haddana dibeen heshiisiin baa lagu jiraya waqtiga ha la kordhiyo dib ha loo dhigo waa wax oo masiyo ay leeyihiin wey iyagiyo guddoonkoodaba waan u mahad celinayaa qof kastoo ku sabreeyey arrintaa aanu ku jirnay waxoo dhanna waxaa soo ururiyey waxaan u malaynayaa hadalkii saaxiibaday lahaayeen ee ahayd isbedeldoonka iyo waxaa laga rabay iyo sida ay tahay iyo waxay u qaateen iyo waxay u tanaasuleen intaba iyagaa sheegay waana soo dhaweynaynaa dadka nagala qayb qaateen la soo dhaweeyey ee kiiskaa nagala shaqeeyey oo siyaasiyiin badan ku jireen gaar ahaan puntland oo aan odhan karo wax badanbay waxay ka ahayd inay qof walba xiriir gooni ee lala sameynayo inuu heshiiskaasi dhammaado iyo ciddii kaleo ka qayb qaatay waan uga mahad celinayna waa soo dhaweynaynaa cid marti kaa ma jirto haddii shalay markay wax jirjireen wax laysu yara qabqabay wixii uu iska dhammaaday sababtoo ah nimankii aan wax isku haynay inta badan lalagu khuuqinayo lalahaa waa kan xidig iyo seeraar iyo sheekh daahir ayaa meesha jooga iyagii soo heshiinay marka cidda ka dambaysa ee hadda barnaamijkaas kusii jirtaan iyagana sidiisi leeg yaan u soo dhaweynayna markaan intaa ka gudbo waxaan rabaa laba xaalo kale inaan ka hadlo mid waa dowladda federaalka ah maan dhaweydna waan ka hadlay mar walba heshiis baan diyaarunahay iyo wadahadal dowladda federaalkii ha garatay mas-uuliyadda ay leedahay saaran sideedaba haddii la dhaha laysla guriyo ninna meel ma gaadhay waxaan diyaar unahay wadahadal goob walba iyo meel walba inaan wada hadallo oo qof walba uu garto waajibaadka sharci uu siinayo lana isku ixtiraamo taasaa asana haddii laakiin ay noqoto maanta waxbaa layska sheegi waxaa laga yaabaa in laga hadlo nimanka soo heshiiyey waxay aada u arkay meelo badan lagu qoray qoys bay yihiin iyo meel bayso jubbaland cidda mucaaradka ahayd ee joogtay ee nala joogtay ee degenayd ee mucaaradka ahayd ee cidoon u aqoonsanayd intaan hadda heshiinay bahan inta kalena inta iyaga ka dambeeya wakiilka ka ahayan bay ahay dowladda federaalkii waxaan leeyahay ha qaadato roolka ay ku leedahay ee sharcigu siinayo ee waalidnimo ha u hogaansanto inay isku daydo waddankan isku wadis buubay maanta soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa mar adag bay sii maraysa doorashooyinka iyo waxa la gelayay iyo siyaasadahaas oo dhan waa wax u baahan in gacanta la isqabsado laga wada shaqeeyo
anagu diyaar baan lahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dowladdu ha timaado miiska wadahadalka, ha timaado in la wada xaajoodo, ha timaado qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo. Markaan intaa taa kaga gudbo, waxaan rabaa cudurkan koronaha viruskan inaan hadalka idhaahno. Cudurkani waa cudur dilaa, waa cudur aana garanayn meeshuu ka yimid, ma wax gacanta lagu sameeyeyba, ma cudur aafo oo qadare la ku timid ba. Wuxuu doono ahaadee waa cudurkaas maalin walba dilaya intaas oo kun oo qof. Dowladuhu ugu waaweynaa ee wax sheeganaya labalaba kun saddex saddex kun oo qof ay u dhimanaysaa. Maxaad u malaynaysaan innaga marka cudurkaani daacuunka uu ka khalis badan yahay? Saa daacuunka intaas qof ma dhibooto. Waxaan u baahanahay dadku waad ogtihiin dalay baan nahay, waad ogtihiin dhibaatadii culayskan haystiyo qalab yaraantanada, waad ogtihiin dawada aan heli karna xataa isagoon dawo lahayn inaan xataa waxyaalihii daruuriyaadka loo baahnaa la wayna ugu adag tahay. Dadku markaa waxaan u baahanahay asbaabta inay la yimaadaan, ma aha in lagu marmarsiiyo. Waa qadar rabbihii ilaah, war ilaahay ku kalsoonow. Wuxuu yidhi awrkaagana dabro, ilaahayna tala saara rasuulka. Qofku inuu yidhaahdo ee ilaahay baan anu tala saaranay, waxaan ilaahay baa keenayo ilaahay adde ilaahay horta doqon ilaahay taqaana ha noqon. Cudurkaani waa waxy, waad ogtihiin daacuunka ee waxay islaamku jideeyey rasuulku waa kii qofka kaloora hadduu meel magaalo ka dhaco lama geli karo, lagamana bixi karo. Cumar buu ahaa kii laha qadarta ilaahay baan u cararaynaa, qadarta ilaahayna waan ka cararaynaa. Markii la yidhi magaalada daacuun baa ku jira, lama geli karo. Daacuunkiiya kan kaa daran. Waxaan rabnaa dadku inay yareeyaan isu imaatinka, meelaha ay joogaan, meelaha ay iskugu imanayaan, makhaayadaha, masaajidada, meelaha kale ee fadhi ku dirirka, inay kulli la yareeyo oo cudurkan daraaddii aan la nimaan asbaabtii. Mar haddaynaan haynin wax kaloo aan maanta talaal male oo dawo ma laha. Mar hadday intaasba tahay, waxaa lagu yidhi barafka xido, waxaa lagu yidhi gacmaha dhaqo, waxaa lagu yidhi dadka kale fogaada, waxaa la yidhi yaa laysu imanin. Waxa intaa ka badana la samayn lahaa waa ma? Intaasi waa waajib, waa inugu tahay inaan intaa u qaadano. Masaajidada la xido, makhaayadaha sidii looga qaadan karo looga qaato. Hadday taasi dhici weyday, waxaan rabnaa in la taxadaro. Midda labaad, maaha ceeb, ceeb maaha cudurkan. Qofkii dareema in la karantiilo ceeb maaha. Soomaalidu waxay aada ceeb ugu taqaanaa hadda aydiska oo kale iyo maxaa loo waxaynayaa. Qofkii waxaa la leeyahay zinu ku dhacay soo maaha, hadduu xataa si kale ugu yimaado irbadda uu ku qaado. Warkan ceeb maaha, waa aafo samaawi oo socota oo China kasoo bilowday oo dadkii dhammaysay. Noocaa markay tahay marka waxay u baahan tahay cudurkaani qofkii laga helay ee la yidhaahdo qofkaana laga helay inuu mujtamaca ka dhex baxo. Hadday noqoto reer inuu ku dhex jiro, reerkaasoo dhan kulligii waa la karantiilaya. Maaha ceeb, waa wax xanuunku uu la yimid oo u baahan inaan ogaano oo garanno oon ku talagalo xanuunkaani waxa uu yahay dhibku keeni karay. Ma kari karayna maanta inay xaba Soomaalidu waxaan u maanaa dadka ugu dambeeyay noqon doonaan. Sababto ah waxaa ku yar inay hoggaansamaan, waxaa ku yar inay qaataan cudurkaani asbaabaha loo marayo dhan aan ku talagalla. Marka anaa ugu horeeya hadda madaxtooyada qof soo geli ma laha. Qofkii dan yeesha telefoon baa la siin, waa la cabiri, xaggaa la geyn, faraha la iska dhaqi. Waxaan wada hadlayno siyaalo lagu wada hadlo, masaafada la ilaaliyo, meesha iyo meesha la kala tegi baan samaynaynaa. Laakiin sidii aynu u jirnay habarti habartii loo wada fadhiyey sidaa maaha inaan naf jeclahaano, ma naf jecli. Waxbadaa baan gelayaa, waan soconayaa. Laakiin inaan aafo caama oo waxbadu hal qof iyo laba qof bay inaga dilaysaay, boqol qof, shan boqol qof hal mar dhimanayso, inaan galo ma dan bayna u jirta. Cudurkaasi sida uu yahay loo qaato, ha hoggaansamo dadku. Qotodaruurigooda ha raadsadeen, si nadaam ha ku raadsadeen. Dadka xataa suuqa jooga waa in la kala fogaado oo la iska ilaaliyo meelaha la isugu imanayo. Roobaa daay, duufaano wata, magaalooyin badan baa burburay. Hadda madhowo oo kale xalay u xaalufiyey Kismaayo, inta badan waxaa jiifa biyo dadkii dan laydaha. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo cid kasta oo dadkan mujtamaca mas-uuliyadda ka saaran tahay oo ka naxaysa. Maanta waxaa isugu darsamay duufaano, cudurkii oo shaqo badan la geli karin, rabadaan lagu jiro. Dadkaani wuxuu u baahan yahay gurmad in loo helo. Waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed, beesha caalamka, cid kasta oo ganacsatada xoolo haysata, qof kasta oo maanta mucaawinad geysan karaay, inuu u geysto dadkaas
فتاهدو كل عين روان تقوه يلسو عذر كان قوه يليو عريري يبدن كتشيرا ما تقروا دو باهين وعروانا قرب باق عادي عالمي يتشيدنا وعنو باهانا قرب الدقدر إلا لسو قارو داد كان قارهان داد كالجزيرة لها كنولي وعداد شغالة قبصلانا يرتك كلون تاي ومانتا سوق لو جيه لو يبجيه كيه ونشيرين وحيران تاي وعداد بيرا إيان لهين حولو وعداد وحي كنو لان انت آهد انت إلا مانتا هلكا تاهد إيه انت كلمة مغالوينك فرد داد كادق حوتيه كسوان نغضيه يكون بركة عياشا يقولها كون بركة انت ما لبعطلا ساتاهد باقا سبحان رواي سوى قرارة واندرعنا سوى أفنا وانشيدين إنا وحانو باعنا ان داد كاس قرمة دك ديك لالسوء قادم